calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombelka furta wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo sabti ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah beesha caalamka oo soo saartay digniin ku aadan shirka 15 Febraayo isla markaasina sheegtay shirkan iyo baaqan in waa jaaniska ugu dambeeyay yaana la isku tuurtuurin madaxweyne farmaajo iyo kuwa kale ayay dhagta dhiigga u dareen war qoraale oo ay si wadajir ah u soo saareen xubnaha dalalka beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan ismari waaga xoogan ee weli ka taagan qabashada doorashooyinka dalka iyo ballanta ay soo tuureen madaxweynihii hore ee dalka farmaajo iyo dan isku turtuureen beesha caalamka ayaa marka hore qoraalkani ku shaacisay inay soo dhaweynayso qabashada shirka uu iclaamiyay madaxweynihii waqtigiisu dhamaaday ee farmaajo kaas oo lagu wado inuu qabsamo 15 bisha Febraayo ilaa iminkana meel la isku raacin sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa ka digay in dib u dhac uu ku yimaado shirkaasi iyada oo sabab laga dhigayo khilaafka ka taagan halka lagu qabanayo war saxaafadeedkani ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in shirkani uu yahay fursaddii ugu dambeysay ee beesha caalamka u qabanaysa dadkiis haya qoraalka beesha caalamka ayaa sidatan u qornaa saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan ku dhawaaqida in madaxda dowladda federaalka soomaaliya dowladda goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir ay kulmi doonaan 15 Febraayo si loo dhammaystiro qabanqaabada hirgelinta heshiiskii doorashada ee 17 Sebtembar la gaaray loona sii ambaqaadi lahaa horumarka la gaaray intii uu socday shirkii madasha dhuusamareeb ee dhowaan qabsoomay islamarkaasina lagu soo kala tagay saaxiibada beesha caalamka ma aaminsana in su'aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ay cudurdaar u noqoto dib u dhac kasta ee ku yimaada shir madaxeedkan muhiimka ah waxaa ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyagoo ku wada shaqaynaya niyad wax lagu dhisayo inay xalliyaan arrimaha yaryar ee ka harsan wada hadalladii dhuusamareeb isla markaasina ay ku heshiiyaan jadwal doorasho oo gaaban kaas oo lagama maarmaan u ah hirgelinta heshiiskii 17 Sebtembar waxaa aaminsannahay inay muhiim tahay in wada hadalladii ka soo bilowday dhuusamareeb si dhaqso leh loogu miro dhaliyo marka la guda galo wada hadallada soo socda waxaa ku dhiiragelinaynaa madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ee ka qaybgalaya shir madaxeedka inay si joogto ah ula xiriiraan oo ay ula tashadaan saamilleyda kale ee soomaaliyeed si wada hadalladu u noqdaan kuwa laga baaraan degay taasoo macnaheeda tahay markii shirka laysugu yimaado inay la xiriiraan saamilleyda siyaasadda oo ay ku jiraan midowga musharaxiinta mucaaradka waxaa la joogaa waqtigii laga fogaan lahaa tallaabooyinka halka dhinac ahi taas oo digniin ku ah filla soomaaliya oo ay dhinacyadu keligood qaadaan isla markaasina si dhaqso leh loogu dhaqaaqi lahaa in lagu heshiiyo hirgelinta geedi socodka doorashooyinka 17 Sebtembar si loo soo doorto madax soomaaliyeed ayaa war saxaafadeedka lagu yiri dhinaca kale xog xasaasi ah kulankii ay isku hayeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo u dhacaya hab cusub isla markaasina qorshe cusub ayaa iminka soo baxay ay damacsan yihiin maamul goboleedyada taageersan farmaajo xog lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaysa in shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir uu ka furmi doono magaalada baydhabo si xal looga gaaro ismari waaga ka taagan doorashada maadaama farmaajo iyo dan ay isku tuurtuureen muqdisho ku qabo iyo garowe ku qabo xogta aan helnay ayaa sheegaysa in wakiilo ka socda dhinacyada oo ka koob min laba xubnood ay maanta tegi doonaan magaalada Baydhabo si ay uga wada hadlaan qodobada la isku hayo ee saldhigga u ah heshiiskii doorashada 17 Sebtembar ilo wareedyo la helay ayaa intaasi ku daraya in shirkani ay soo qaban qaabiyeen beesha caalamka oo doonaysa in dhammaan qodobada la isku hayo ay heshiiska gaaraan guddiyada ka hor inta aysan kulmin madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka beesha caalamka ayaa lagu waramayaa inay arrintaasi soo jeedisay si meesha looga saaro fashilka joogtada ahi ee ku yimaada shirarka madaxda kuwaasi oo ay u aragto kuwa badanaa abuura hadalhayn badan cadaadis iyo niyadjab wararka ayaa sheegaya in marka guddiyada ku shiraya Baydhabo ay ka heshiiyaan qodobada la isku hayo ay horkeeni doonaan madaxda dowladda federaalka kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir si ay kama dambeys u saxiixaan iyada oo la qabanayo munaasabad saxiixa weli go'aan lagama gaarin halka ay ka dhici doonto munaasabadaasi waxaase u badan tahay muqdisho arrintani ayaa imaanaysa kadib markii Puntland iyo Jubbaland ay dhowaan diideen in shir uu soo jeediyo farmaajo lagu qabto garowe iyaga oo ku baaqay in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Muqdisho waxay sidoo kale meesha ka saaraysaa baaqi ay Puntland iyo Jubbaland ee ahaa in saamilleyda kale ee siyaasadda dalka laga qayb geliyo wada hadallada waxaana muuqata in beesha caalamka ay diidan tahay in wada hadallada la ballaariyo ma cadda haddii guddiyadani ay awood u yeelan doonaan inay heshiiska gaaraan qodobo ay isku mari waayaan madaxdii ka sarraysay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
حوج حساسي يا قرحو جن أو كدعي مجال ذا مقدشي ورك ودم بيا يا كصباح يا قرحاني أو كدعي زجوز كسيد كسلم ورك أسين الجاري وحيا باقر حلق الصبح وحي إيه نفتي هليجة أيها الكاسيس كو قرحي ففاهنا دير هذا أيا وحلق هلا يا خسارة كدا شيء قرح اسمي دا من أها أو برخني ما دي ما أنت كدعي زجوز كسيد كي مجال ذا مقدشي كاس أو جيست وحيا لك كلا دوان قرحان أيا وحلو أديك سيد الجار نوها أه أو لق الصبح وحي والحها قرحا كاس أو سي حولي أهي كصور دافي عيد ما كصنا زجوز كدبك وحنا كدي برساس لقو فوري oo ku qarxay kontrolka sayidka ee baabuurta lagu baaro sawir goobta laga soo qaaday ayaa muujinaya burburka gawaari nooca raaxada ah iyo mootooyin nooca bajaajka ah sidoo kale waxaa jira khasaare kala duwan oo soo gaaray dad shacab ah wadada maraya iyo kuwa kale oo la socday gaadiidka iyo mootooyinka ku burburay qarxaasi laamaha amniga Soomaaliya ayaa goor dhowe daqiiqada ka hor ka soo hadlay khasaaraha rasmiga halkaasi ka soo dhashay walow aan si sax ah loo shaacin maalmihi dambe ayaa waxaa caasimada ka dhacay weeraro qaraxyo ah oo ay soo abaabushay oo ugu dambeeyay midkii lagu qaaday hotel Afrika magaalada Muqdisho shalay ayaa ahayd qarax miino inuu ka dhacay magaalada Muqdisho dhinaca kale dawladda Soomaaliya oo hadda war ka soo saartay khasaaraha ka dhashay qaraxii sayidka taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay qaraxa ismiidaaminta ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho kaas oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa afhayeenka booliska Soomaaliya dhamma sadiiq aadan cali oo war saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in qaraxa uu ku dhintay keliya ismiidaamiyihii fuliyay sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ilaa 7 qofood oo kale oo shacab ahi kuwaasi oo jidka mariyay sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray inuu jiro burbur hantiyadeed oo ah 8 gaadiid ahi iyo 9 mooto bajaaj ahi qaraxa ayaa dhacay dadka oo foojignaa dhawaqa rasaasta iyo qeyladaanta ciidanka kaas oo sababay khasaare dhaawac oo gaaraya ilaa 7 qofood iyo burbur hantiyadeed oo ah 8 gaadiid iyo 9 mooto bajaaj walow aysan jirin wax khasaare dhimasho ahi oo dadka ka soo gaaray goobta marka laga reebo naftii haligihii waday gaariga qarxay ayuu yiri afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed dhamma sadiiq aadan cali ayaa intaasi raaciyay ilaahi mahadii feejignaanta ciidanka ayaa sababtay in dadka laga badbaadiyo khatarta argagixisada la doonaysay in ummadda Soomaaliyeed ay halaagto xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa hadda ah mid deggan waxaana weli hakad ku jira dhaqdhaqaaqa isgoyska sayidka oo ay bar kontrol ku leeyihiin ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho dhinaca kale maamulka gobolka Hiiraan oo wada qorshe looga hortagayo fatahaadda magaalada Baladweyne gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayti Cismaan oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan mas-uuliyiin guddiga fatahaadda Baladweyne ayaa waxa ay maanta booqasho ku tageen keliga Waraaboole oo ay ka socdaan howlgallo lagu yareynayo fatahaadda webiga Shabeelle ujeedka kormeerkooda ayaa waxa uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle oo ku soo laalaabtay magaalada Baladweyne isla markaasina dad aad u fara badan ay ka qaxayaan markasta halkaasi gudoomiyaha guddiga fatahaadda Baladweyne Xaaji Cismaan dhagaxow ayaa sheegay in ay socoto qodista kiliga Waraaboole oo ku yaala galbeedka xaafadda Lamagalay isla markaasina uu rajaynayo in sanadkani aysan fatahaad ka dhicin Baladweyne waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in kiliga la qoday 2.5 km isla markaasina uu rajaynayo in la qodo ilaa 5 km si wax looga qabto fatahaadda biyaha webiga uu sii qaado gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayti Cismaan ayaa ugu baaqay dadka ku nool gobolka Hiiraan looga baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan si looga hortago fatahaadaha oo dhibaato ku haya shacabka waxa uu u mahadceliyay guddiga fatahaadaha Baladweyne waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in la dardargeliyo howlaha ka hortaga fatahaadaha webiga Shabeelle oo sanad kasta ka dhaca magaalada Baladweyne iyo deegaanada hoostaga sanad kasta tiro 2 jeer ayaa waxaa webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyaa magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaana fatahaadda ka barakaca kumanaan kun oo qoys halka mararka qaar ay hanti ku baaba'aan isla markaasna khasaare xoogan ay soo gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid.